السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتي وعان داوضي الملك استوى اتشوكتان باوان بركلا ايو دي برنامج كيني موضوع ما انتا او ادنوغا براتين ان انو مرول بقان اديسو قد بنو موضوع اد وحي سبضان عاوسي موضوع عانو دين هينا وحي او درمكا دسكو وضا دوبتو وحا ان او مالينا يا انو كحي سبضان دونتو كي هيلي دونتان يا سيلة شوغا استوديها وارو عطا وخبير وحاويان ان اله دا بقى wariyaashoodii yaa kale waa maxamed axmed haaji aagmadige ayaa markaasii caawa igu martiya su'aalo badan idinka jawaabi doono haye aagmadige wadduu amaanta waxa ku faraxsanahay anagoo wada shaqeynaa in hadana barnaamijkaaga mowduu amaanta aan ka qayb qaato oo aan filayo qodobka aad u aragtay inuu ku haboon yahay inaan halka ku soo bandhigno oo saameyn ku yeelan doono gur kasta oo Soomaaliyeed oo ku yeelan gudaha iyo dibadda haddaba dadweynaha inuu soo bandhignay waxaynu ka hadli doonaa waa guurka. Naam. Horta sideedaba guurku muxuu yahay? Aagmadigo. Waa su'aal fiican. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Guurku waa heshiis dhexmara laba qofood, qof laba iyo qof dhadiga. Waxa kale oo heshiisku dhexmari karaa intaan labadooda la gaarin waalidkooda. Laakiin waxaan u kala dhigaynaa heshiiskaas wuxuu ka dhacayaa gudaha Soomaaliya sida la arki jiray, balse waxa uu ka dhacaa meel dibadda ka ah. Marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya, dadku ayaga is calaman jiray sheekaysan jiray darisnimo ama aqoon kale ama iskuul ama malcaamada qur-aanka ay ku soo wada koreen ama isku xaafad yihiin ama magaalooyinkii gobolada wadankii ama baadiyaha oo la isguursan jiray xoolaha la dhaqan jiray beerta la wada falan jiray marka waa heshiis diinta islaamkaana qabta qofku markuu shabaab yahay wiilkii gabadhuba dareen baa imanaya dadnimo oo gabadhu nin bay u hanqal taagaysaa ninkuna gabar buu u hanqal taagayaa inay noqdaan dad xalaala oo guurkooda meherkooda wacan yahay oo diinta islaamka sida ay bannaysay marka iyaguna ay waalidkooda bandhigaan ama waalidka isu bandhigaan qaabkaasna laysku guursado oo sheekhii iyo marqaatigii iyo arrimihii iyo ducadii iyo adduunka ay dhacaan kaasi wuxuu ahaan jiray waa gudihii ha gudihii dibadda dibadda marka la yiraah nidaamka la marayo diiniyan waa isku mid laakiin waxaa laga yaabaa wixii gudaha laga heli jiray inaan laga helin bilmetal wiil iyo gabar jooga yurub ama america ama australia ayaa isjeclaanaya oo isku meel jooga kadibna wiilku codsibu wuxuu u gudbinayaa reerkiisa oo uu leeyahay war waxaan rabaa gabadha heblo la yiraah aan heshiinay reerkeedii in layla hadlo gabadha aabaheeda laga yaabaa inuu joogo inaanu joogin walaalkeed inuu joogin inaanu joogin isgaarsiinta noocaasa ayaa la isku gaaraya laakiin ujeedku waxa uu yahay dariiqii xalaasha ahaa in la maro oo waalidkii gabadha mas-uulka ah uu ogolaado kadibna labada waalid isfahmaan kadibna lagu heshiiyo qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa kadibna saa loogu duceeyo laakiin marka dibadda la joogay marka gudaha la joogo gudaha waxaa badan waalidka qaraabada labada dhinac hadday gudaha joogaan waxaa jira guur qurbaha ka dhaca oo dadku wada joogaan mid aanaysan wada joogin oo ama gabadhu maraykan joogto ama wiilkana joogo meherkana waxaa lagu qabanayaa soomaaliya taasina way jirtaa waxaa jiri karta in wiilka uu gudaha aado oo soo guursado gabar oo u arkay inay u qalanto ama gabadhu inay gudaha aaday wiil soo guursato laakiin ujeedku wuxuu yahay laba dabeecad oo kala duwan ayaa la isku iidaamayaa go' baa la wada huwanayaa kalsooni baa la doonayaa ood baa la doonayaa wiiladii gabdho in ilaahay maaragtay ay ku ducaystaan marka waa xiriir waa arrin aan sahlanayn in aad iyo aad dadaan isaqoona isu yimaadaan laakiin danta ayaa keentay diintuna way qabtaa isfahamkuna waa jira absolutely haddii aynu dib ugu noqono guurkii wadankii runtii waxaad moodaa berigii hore guurku inuu ka qiimo badnaan jiray ka sharaf badnaan jiray guurkan imika dibadaha oo runtii nimanku mas-uuliyad qaadi jireen gabadhuna ay ahaan jirtay dee gabadh markaasi gurigeeda haysata oo furitaanku aad u yaraa laakiin markii dibadda loo soo baxay raggii way qaadan waayeen haddaan dhinaca uba bayraba in markii ay gabadhii ay noqotay gabadh shaqaysata gabadh tiri isku leefal baynuna adna waad shaqaysataa adna waan shaqaystaa waxa aad moodaa dhinacaas mas-uuliyaddii raggu in ay yaraatay oo ay u qaadan waayeen still madaxooda ay ka buuxdo dhaqankii iyo wadankii iyo guurkii markii wadankii la joogay wahagaag markii gudaha la joogay sidaad sheegta waa run inta badan aabayaasha ayaa shaqayn jiray hooyooyinkuna ayagoo laftooda waxbartay qaarkood way shaqayn jireen laakiin uma badneen xagga magaalooyinka iyo xagga miyigaba aabaha mas-uuliyadaa saareed gabadha way ku faraxsanaed wiilku waa ku faraxsanaa dhibaata ma jirin haddii dhaqaalaha ninku helayo uu reerka ku filan yahay haddii soomaaliya waan aqeena anigu reer wiilkii gabadhuba wada shaqeeyaan
ويلكن أو كشقيان يدولدة قبلنا يدولدة وشقيان سو لبرد قال أي هليان واسكوف رحسيهن حفالت مشرن لكن الله شاوي أبدنت أبياشو إن أي شقيان أبد كسيدا لوكريو هو يدنا أدي أفرح سنة وحب الله ما كلا قرسين شرين وشري كرتا دقن كيدبع عدد دتك دد واحد جرى حوجا جعان أدك وواحد اللي يراد عدي جعانته كده عدي مدكتة بده حدا يكون عيسى حوجا تاول لسكو حنتا مدك الجوركي سوماري مركان شوغني أديكو ير أو طبعا سنة شرى أي واحد يقول لي واحد أشوك تهبل هبل oo ku gursan doona kama dhaas waxa kama qabto ee wiilka laftiisa waxa la leeyahay waxa ku joogta hebla la soco oo sheedadaas uu ka eeganaya sheedadaas ay ka eeganeysa way fiirsanayaan markay weynadaana waa la isku daraya yaani dhib la'aan ayuu ahaa ee xaaska jacaylkuna ma badneen markaas saaxiibada inay heshiisiyaan oo marti mowaladkood labada dhinac ay maqlaan hadda koor waa isku buuqday laakiin maana maqal ha xogaa ma wanaagsanayn gabadhana marka la guursanayo sideedaba oo labada family isu yimaadaan awlna wal horan jira hadana wal yiraada gabadha dhaqashadeeda ayaa leedahay niyo ee dhigeeda malihi xayal waxa jira rag ee dumarka dila u gacan qaada arintaas ma wanaagsana ee isfaham ayaa la rabaa guurkana waa la jideeyay furinkana waa la jideeyay laakiin waa kala wanaagsan yihiin oo guurku markuu imanayo laba reer aw saddex reer afar reer toban reer baad ismeysa hadii furriimaadana ee walaga marmaan in la isfuraadi yani culaysimaado laakiin waa laga fiican yahay inay dhigto ay ku dhacdo laakiin qurbaha xaaladiisu ma qumana marka la barbar dhigo gudhihi marka aynu hadaba ay programkeena caawo aynu isbarbar dhigno adigoo runtii waxyaab badan u soo joogay waxyaab badan war u haya in guurkii hore markaas muxuu kaga qiimo badan yahay guurkan imika wuxuu uga qiimo badan yahay koow waalidka Soomaaliya joogay wiilkii gabadha dhalay ee Ismaane arki jirin ilmaha laftooda gurgooda oo waxaan u jeedaa aabaha iyo hooyada wiilka dhalay meel bay degan yihiin ee hooyada iyo aabaha gabadha dhalay meel bay degan yihiin way soo booqdaan gurgooda ilmahooda ayaguna way booqan jireen laakiin halkan waa wada degan yihiin oo noloshii ayaa keentay hooyada markii 60 jir tahay 70 jir kaliya meel ma degi karto gabadheeda la degaysa gabadheena wiilkii ba qaba ama wiilka hooyadiis ayaa joogta halka waxa weeye xidid ba wada degay lama amaanin xididku inay wada degaan laakiin baahi ba keentay xididka wada degaa wuxuu keenayaa culays xoog leh waxaad ka soo qaadaa adigu nin baad isqabtaan ilmaad u dhashay wasku faraxsan tihiin hooyadiis ayaa kula degan waxa laga yaabaa 10 sano inaad wax cilada ku arkin farxad gabadheedii ayaa tahay welina waa tahay maalin maalmaha kamid waxay ku leedahay naheedha cuntada aad karisay basbaaska ku badan ama waxa ku badan cusbada wiilkayga ma waxaan baad maalin walba siisaa iyadu hooyo ahaanay u hadashay laakiin adiga waxay kugu tahay waxa xoog leh maalintaas alarmi kugu kacaya dhibaato ay imanaysaa laakiin gudaha xididku isma arki jirin mana wada joogi jirin mas-uuliyadda guduhuna mar walba way fiicnaad marka la barbar dhigo midda dibadda dibadda waxaa loo yimid dal cusub waxaa la yimid dhaqan maareynta cusub waxaa la yimid nolol 24 ka saac jadwal uu degsan yahay oo subaxii marka la takaco 6 ilaa caawa la seexanayo adiga iyo saygaaga ama odagaaga iyo ilmahaaga jadwal idin degsan ilmuhu ama waa inay iskool jiraan ama waa in ay adinka idinla joogaan ama waa inaad meel ku ogtihiin laakiin soomaaliya arrintaas culayskaas ma jirin ilmuhu iskoolka ayagaa tegayay ayagaa ka imanayay xaafadaha ayagaa wareegay waxaa laga yaabaa ubadka yaryar inay guryaha kale oo dariskiina iska seexdaan oo aan waxba laakiin halkan culayskii markuu yimid si kastoo laysu jecel yahay culayskaas ayaa wuxuu keenayaa mararka qaar in laysqaniino waa tahay halkaas ayaynu kasii wadi doonaa dhinaca dadweynaha telefoonada ayaynu u furnay ayaynu kusoo dhaweynay telefoonkii u horreeyay halo asalaamu calaykum waa tahay waan ka gudbeynaa qofkaana haye cagmadiga inagoo halka kasii wadi doona kasii wadi doona aabayaasha qurbaha runtii aabayaal ammaanan ayaa jira oo gurigooda ka warqaba reerkooda ka warqaba iyo hooyo ammaanan oo reerkeeda iyo gurigeeda ka warqabta laakiin aabayaal waxaa jira badan oo qurbaha waayarnimada aan ku arkay meel kasto aan tagay iyo inta lagu sheegayo aabayaasha waa saddex qurbo aabe guriga markuu soo furo oo caruurta iyo hooyadu maqlaan furaha wareegiisa katoorada way ku ordayaan jaranjarada kaas muxuu noqonayaa marka jiirayaan hooyaduna garbasaarkeeda si fiican u xirnaa iyadoo dhoola cadeynaysa waxay aabba fiican waay oo naxariis badan waxay ka filayaan hadal wanaagsan iyo inuu gacanta wax ku sido aabba waxaa jira guriga markuu soo furo acuudu billahi minashaydaan rajiim ilmuhuna kala cararayaan hooyaduna jikada ama masqusha ay iskaga cararayso lama amaaninka aabba saddexaadaa jira oo inuu yimid iyo in kale aan la ogeyn
والله بس عدود كذي بيا وحليه وواجهك تميا قرمة تمي إيه مرة نعمل حتى أنا قاعد توع شيء كاس ما بترسنا بقى لكن رجع كلية معها هو يو يمكن هو نعاس هو يف عن وجرق مركز سافر تلقو فرحه هو يو أنا لقو فرحين يو هو يو أنا لقو ورقة بينبه يو يو قيبت السد هذا وضج يو هبرت والله بضو فرحت يو هناك كنول أبد كودنا كرسدة لكن كوا سنو حسين كأمان هيلين كوا يهين أهلك أما دريسك وعلى ليه مسكح ذو كهستا مسكح ذي كهستا وقت ما هيان روسيا ما تكتو السوق هلك ما تجو تحسونه ودول ما يدنا واتهاي بلد وين هنا أي نقيب كسينو هلا السلام عليكم عليكم السلام نسوله ومرعاجة أيوة محمد رحمن محمد ما عدد محمد أمريكو هاي محمد حقت شو كتاه أديكي عقتو يعني سلام يا رب مكرا وان كاب جدورني هاي راح نشوف أمريكان برنامج كسي عمال السلام هاي ما شاء الله برنامج قالوا في عنا متى كيف كنا هدي عن حقه فكرة دي عن كهالله هاي وطواي هندم فرينك يو جورك لابد و every day فان مالول بجور بدعة مالول فرين بدعة مالول بأولاد بدرتة مالول بأولاد بدعة يعني وواح شوكتها وحاس محاوسه وآه جورك يروح النقضي وأي هو جود وحلو دور ندري نيجور وناكسن تهاي أو قف مسؤولة تهاي نكنا شيء ده قرب لكن ما أنت جبده حل كده وحيق وحق حلونا يساعي لعق أما قبيل نن وناكسن قبيل ملهم عدة دون نقرأ نقرأ نن وناكسن ما أهم قف تاجر كلمة قف وعينه تقدرته وناكيسة يو احتركيسة لعقت واله لوان لوايا روح دوينا دم عتاوان لهلا مركب وحاب بتي فرينكي يو وحاب بتي إسق غفسي يا بتي أو والدينتي يو أبدا ما حسنت هاي محمد رنتي أفكو حكول رفطي إن توبك آذ قيمة بدن أديت قبل يقول كم مركب سكور سنة يعني وحيوري وحالو حولانيا قبيل مركا اي سلي ماتان انن كي انت وسو جعلاده فاميلي دي سكولي ماتي انت هويد با ويديسي اما ابيهد وحالو غوري حيتر نين بان ربايو انن غورسدان ربا رنتي وحي ديسيان غور عصب لكن والدك و هو كبلابيا وا قبيلك وا علد وي علد او غو اني سومالي هيستانا علدها او غو ان بكم تايتاس اديت ارن بان كو شيغيا قربها علمها كو دشاي سوماليا قبيل كده يدقال ذي ذا وحي كلا سعود على ماله. ويليا جبر برايمري سكول سلب بلابي. جامعة إسكالب بحي. شهادة ودقاتي أي إس على مدى. قبلها هو يد وحي كل تري. هوي ويلكي هبلها أو أنا سلب بلون سكول كور سلب كورني. أيام غورسنايا. قبل دوا جبر شريلات نجرة. هوي يد وحي ويدي سي يويه. قبل ويلكي أي وحي كل تري. Which tribe you belong to؟ مركز ويروح أنا هاي ساس. habartii ay ku laabato xitir hooyo wuxuu yahay reer hebel alla reer hebel isma guursano ee waa dad sidaasa waa dad ayn kaasa isku qabiil ma nihin walu fiirso gabadhu very smart way waa gabadh yar wax baratay waxay ku tiri mom you are my mom and my dad you are not belong the same tribe yaani labadiina is dhalay isku qabiil ma hidin haye laba qabiil ba ka kala saaray marka maxay igu diideysa aniga wiilkan taas waa cilad waxa kale cilada reer hebel ma guursana anagu sababtoo ah waa qumayooyin marka ay guriga ay gabadhu soo gasho dad badan aan dhimanay hay waa san cadaalayaal cadaalayaal ama wax ma dhalaan waxa kale ku sheegaya gabadha gabar baa dhalaysa 4 gabdhood 5 gabdhood 6 gabdhood ilaahay baa siiyay allah ha wadali dadka isguursada wuxuu siiyaa wiilal qaar qaarna wuxuu siiyay isugu dhafa gabdho qaarna waa isugu dhafay qaarna wax ma siin absolutely marka shan gabdhood ama afar gabdhood aad dhashay wiilka hooyadiiba iyadoo burburaysa ha ay waxay ku leedahay gabadhani sida wiilal loo dhalo ma taqaane maandow waxaan ku siinay in adeerta hooyo iga daawan jecelahay xaaskayga ilmeega ma in adeerta waxay taqaana sida wiilasha loo dhalo qortay qabaneysa qortay u gelinaysa ur ba laba gabdhood ma taqaana ha yaa waa dulmi diin ahaan waa dulmi mid kale adigu waxa tahay gabar waxida waxa ay sidaana wiilkaas ka yimaadeen absolutely oo marka ilaahay ba ka dhigay ilaahay ba gabar ka dhigay marka waa dulmi waxaas absolutely yaani meel la iska soo galaa hadii la waayo waxa la leeyahay maxay saa ugu socotaa wuxuu saa ugu socdaa waalidka qaar badan oo fiican jira waalidka qaar badan oo fiicneen ayaa ku badan duwaynaha qaybta siin halaa salaam aleekum wa aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaat magacaaga
walaal magacayga oo baxad salaam baa leeyahay London baan ka soo hadlayaa haye waa idin salaamayaa banaltiga adiga iyo cagmadhigaba mashaalla hadda cagmadhigo reality laga wada hadlayaa idin kor ka xaadin baa wadaan kor ka xaadin looma baahna haye Soomaalida guurkeedu waa dayacan yahay naxam waxaan qabaa to be honest dadka inta badan ee Soomaalida waxay jeceshay inaynu faan ka sheegno laakiin dhibaato ina haysata qoyskeena ka bilaabatay laanahu hooyooyinkiina si fiican uma qumana odayaashiina waa na dhibayaan oo dhibta ugu weyn mas'uuliyaddii bay gabeen qabiilkuna fara kulul buu hadda ina ku hayaayo reerihii inta badan waxa hadda duminaya yar yarka ah ayuu iskuursaday ama odagii habartii isku gaboobayba ficil meel uu ka yima aan la aqoon iyo qabiil iyo qurun marka dawadeenu waxay ahaan lahayd sidaan anigu cagmadhiga oo aaminsanahay adigaana khabiire in dadka Soomaalida la wacyi geliyo waliba generationada hadda jooga barnaamijyo loo sameeyo oo dadka wax ina ka xumeeyba ma jiraan ilmaha dhani waa fiican yihiin in la isku daro ilmaha oo bilaayada inta ina dhex galeysa aynu dhaqan gadoomi lahayn in barnaamijyada Soomaalida waliba waalidku ina hebel wiil Soomaaliya oo muslima oo diinta Islaamka haysta inta ka badan inaan loo dhaaftin gabadhu markay wiilka la timaado ama wiilka iyo gabadhu iska helaan inayan saysan macsi iyo fuqsi ugu aadin la yiraahdo hooyo ma wiilkan Soomaaliga baa rabta haa haddii isdhaqan ka dhaano gurigiina dhigan ka dhaan Alla bari fiican waalid anigu waalid baan ahay waxaan ku faraxsanahay wiil kasto Soomaaliya oo Ilaahay yaqaan oo diin leh oo tukado oo reerkiisa mas'uulkiisa qaadi kara haduu gabadhayda soo doono inaan idaahdo wixii aan ku garab gali kara ku garab galo waa wax wanaagsan ma sha Allah aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga khad xiga ayaan jecelahay bal inaan ku soo dhaweeyo halaw Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Soo dhawow qaaliga magacaaga. Waa dhawahay magacaygu waxa weeyaan Ikhlas. Waxaan salaamayaa sidoo kale barnaamijka adigoo daandiyaha ah iyo cagmadhigaani. Cagmadhigaani aad ayaan u salaamayaa from Xar Dheere. Aad iyo aad, maasha Allah. Waa magaalada ku dhashay waa. Aad baan ku soo dhaweeyay, maasha Allah. Maasha Allah, hadii aan isku dayo barnaamijka hadii aan ka qayb qaato. Horta adduunka waxa waaye waa iska problem badan yahay laakiin dadka ayaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan sidoo kale diinta ay bartaan oo ay fahmaan marka waxaan kala jeedaa gabdhaha iyo wiilasha yacni sadahyaasha si fiican loo soo dhaweeyo masalan sadahyaal qaar oo xun waa jira sadahyaal wanaagsan waa jiraan laakiin loo bareegeen in hooyo is just hooyo weeyaan tan xigtan oo ah gabdhaha iyo wiilasha oo la isku diidaayo calaashan qabiilkan waaye dadka ma guursanina calaash Allah ayadana waxa dhilaa insha Allah bulshada waxa rajaynayaa inay ka waantooba inay ka waatoan oo yaani gowr wiilka ee keesato qabiilkiisa aan la eegin oo la eego qofkan haddu qof muslim yahay oo shahaadanayo maxaa u diidaya qofka inuu guurso waxba si wanaagsan waa fiiraa adu wanaagsan aad baad maadsan tahay in watan hadaan ku soo noqono programkeeda waliba telefoonina aad u farabadan labadan gabdhood waxay arrimo aad u xasaasi afka ku dhufteen hadii aan ku horeyno telefoonkii hore waxay tiri mas'uuliyadii ragga way gabeen dhibaatooyin aad u fara badan baa jira oo runtii ka dhex taagan ragga iyo dumarka xalintaasi sidee loo heli karaa in macnihii guryahan burburaya dhibaatooyinkan isku soo noqnoqonaya in laga salgaado oo ay yaraadaan horta waxaa sal u ah kalsooni darrada oo abuuri karo wiilka ama gabadha isqaba haddaad kalsooni ku qabto ninkaaga isaguna uu kugu qabo ood codo bilaysataan balaay ma jirayso laakiin haddii kalsooni darro ay jirto oo ninkaaga waxa soo gala aadan aqoonin waxa iyada soo gala oo san aqoonin waxa la bixinayo oo san aqoonin waayaha waa la socota dhibaatooyin baa Soomaaliya ka jiray dad masaakiin ah jira dad ehelkooda ah jira waxa ka gudbi kara waa oday iyo habar ama wiil iyo gabar isqaba oo adag noloshaas hadaan kalsooniyo jirin waa khatar weyn mid kale wax la yiraahdo interest baa jira personal interest dana shakhsiyadeed waxaan arki jirnaa anagu nin aan waxba ka qarsanin gabadha oo qabo oo wax tara iyada dadkeeda wax tara dadkiisa wax tara intii karaankiisa waliba martida soo dhaweeyo laakiin halkan waxaan ku aragnay gabar aan ogeyn waxa ninkeeda soo gala nin aan ogeyn waxa gabadha ama xaaskiisa soo gala arintaas waa dhibaato waxaa jira aabayaal aan guriga waxba ku darsan wayna shaqeeyaan haye tusaale yar aan ku siinaya ninka aan waxba ku darsan waxyaabaha uu la kulman midalan ku sheega qaar ka mid ah maadaama isku guri wax ku darsan gabadha ayda wax maamulata guriga ayda bedelata quruxdiisa wixiisa subax buu iska baxayaa ama shaqo aado ama iska tago guriga ayay kaarbad ka bedeleen wuud bay dhigaysaa alwaax
habeenki markuu soo furo alwaax yiba ku soo istaagayaa oo ku simbirir xanaya wuxuu isleeyahay waxaad soo gashay guri qaldan bannaanka uu baxayaa adreesku waa sidii maxaa kalifay inuusan ogaanin waxaa kalifay gabadha wax ma taro waxna ma siiyo ayadaa isku tashatay waxaad kaloo arkaysaa mararka qaar qolada tikadada gooya oo la kulmaya nin markaasi leeyahay wariyaha xaaska iyo ilmaha waa aragnaye waxay u socdaan ama qaahira ama waxay u socdaan maaragtay faransiiska adiga ma baxaysid miya sababta ma oga isagu sababtoo tikidka ma dhiibayo sidaa darteed sababay ugu sheegtaa ma jirto aabbaha markaas noocaasa laakiin aabbaha fiican waa ninka hooyada ka warqaba ee ilmaha ka warqaba oy ku tashadaan halna ogow haddii aabbuhu nin strongi oo yahay oo aan xaasidin ilmaha iyo xaaska gabadhu si kastay u dabeecad xun tahay kuma dhacdo inay ninka ay ka hortimaado lana waxay fiirinaya sida uu yahay midda kale dhinacyadeeda eegeysaa waxay fiirinaysaa xaaladdu walow dumar aan sahlanayn ayaga laftoodu ay jiraan oo si kastoo loo barwaaqeeyo aan maalin dhergeyn kuwaasna way buuxaan madhergayaal waa raggana madhergayaal waxaa kaloo jiran ku sheegaya qurbaha guurka iyo furriinku waxay u bannaan yihiin sida soomaaliya markaan joogna way u bannaanayeen waa laisu yimaadaa heshiisaa la galay heshiiskaa dhammaaday calafkaa dhammaaday waa la kala tegaa ninbaa gabadha wuxuu ku leeyahay aniga ma furaayay ilaa 15,000 oo lacaga ay siiso war maxay taa lacagtani anaga kule gabadhii deeq iyo deen bay raadine waa laisu yeerayaa sheekhgabadhiisi uu qabaylacag baan ku leeyahay waa in lacagtaas laysiiyaa wuxuu siinayo dhan buu xisaabinaya kolleytaba isaga og ama xuja ha noqoto gabadhii lacagtii bay raadinaysaa sheekhii iyo markhaatigii baa imanaya wuu furayaa 15,000 waa loo tirinaya ninkaas waxaa la rabaa gabadhaas maalintaas wixii ka bilowda inuu ammaan siiyo hadday ilmo isu dhaleen ilmaha aabahood waa saxwa gabadhii 3 bilood kadib 4 bilood kadib 6 bilood kadib nin bay shukaansanaysaa iyadoo meel la socota ayaa loo sheegaya ama uu maqlaya markaasuu ninkii wacaya wuxuu ku leeyahay xaaskayga maxaad ula socotaaiwaxaasku furay xagga dumarka gabar baa waxa ay 1 sano laga celcelinayaa furiin cid kastaa la hadlaysa ma jirtay leedaa madaxiga ha isiiyo meel fagaaraha ayaa madaxeeda lagu siinaya sheekadaas way xirantay waa la kala tegay wiilkii ayaa wuxuu socdaa meel isagoo gabar la socda uu markaa la sheekaystay waa loo sheegayaa gabadhii wacee maxaad ninkayga ka rabtaa aragayaa dulmiga fiiri labadaasuba ninkaasuna ma fiicna naagtaasuna ma fiicna qurbaha aad bay dadkaasi ugu badan yihiin marka markii hore maxaad qofka u xagsan weyday haddii aad jeceshahay hadduu jacaylku laakiin dhammaaday maa la kala tago arrin kalan kuu sheegayaa guurka qurbaha iyo guurka gudaha niman waxaa jira gudaha jooga ma shaqeeyaan waxay raadsadaan ama ay fiishgareeyaan gabdhaha dibadda laga biilo afar gabdhood oo dibadda laga biilo oo gudaha jooga gobollada soomaaliya degmooyinka ayuu dhag mid walba la heshiinaya waxa ula heshiinaya bikos waa la biilaa isagoo iska fadhiyacuntadiisu iska cunaya waa dhididii 4 kasa mid ka mid ahaa biilkii laga jaraya matalan wuu furaya isagu wuxuu raadinayaa in gabadhaas income soo gala sababto inuu shaqaysta ma rabo marka nimankaasi adaynu kasoo bilowno kii gurigiisa soo galayaan ogeyn baa alaabtii la bedelay kii gabadhiisa dhoofaysay aan ogeyn tigirkii lagooyay kii 15,000 gabadhiisa ku xukumay furitaankeeda iyo ka waddankii jooga ee isagu diyaar u ah kaaaloobiwaaloobiwaakalankusheega nin raga oo ilmihiisa dhaqda oo ilmihiisa jecel oo dariskiisa iyo xigtadiisa iyo martidiisa soo dhaweeyo aad u shaqaysto hard workera ayaa waxaa la degaysato dhibaato ah oo cayayaana oo cillada iyaduna marka ragga keliya maaha caawa halka uma fadhino inaan raggaar u eedayno dumarna u eedayno laakiin waan kuu sheegaya waxaway cilladu labadaba way qabaan weliba qurbaha fiiri tusaalan ku siinaya dadweynahadadweynahaasi halo asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu soo dhawo magacaaga waan dhawaahayaana cabdirashiid waxaan kasoo wacayaan dhorway haye soo dhawo cabdirashiid waa maasan tahay cag ma dhigayo adiga waa islaamaa laakiin sida aad u sheegteen wax badanna waa sheegteen laakiin hal arrin oo muhiim ah oo qoyska yacni udub dhaxaad u ah lagama maarmaan u ah naguna soo siyaaday ayaa jirta oo aan rabay inaan ku daro haye dhaqan xumo waxaa jirtay maalmahan oo ah ninku iyo naagtu inay isguursadaanna waa shay ilaahay baneeyey in ay kala tageenna ilaahaa baneeyey laakiin waxaa jira wax u dhexeeyo oo ah markii la kala tago xog labadooda qof ilaahay ku waajib
يلي أو سر القرآن كنا وشجعهن لباس لكم أنتم لباس لهن إن قفك على قفك على أدورة حقها يقويست يأنت أي وذن ولاين سر أي نقطة لبضة ذكرت حيثه إن كلا إني سنقول لوجو تلاجلين أي عمل ما هو حافظ في مرتكب يويل كي أي كلا تكان لا إلهي سر القرآن كنا وجو عدها دليل إسفهم وقفت مشاعر بين وأصبعته حكم هل كسته هذه اللغوطة يو هذه اللي يسفهم وإلا بدا غفين إلان ما وإلا كلاستقان هل يجري حتى نمرك أي كلاستقان واجب يحقوه ينرون سرية أو كده حيثي وضبط أن يقول إسهو دوائر أجري مرك إلا كلاستقان مالمهان وحان نغسوا بيرتي إن قبضي أن بخوية إنتي صوفري ساتو مع عاد الله وحيابها أدعان وحسوسته وحاكا بذا خوية المهي ذي أجوغان oo ka sheekeynay saaxiibtaas oo ahay ka dhacoob oo ahay saas oo yeelay ka dhacoob oo ilmihiina ay degaysanayaan wadanka Soomaaliya ka mid tirta taas qurbaani ka tirta absolutely waliba yahni dumar kale oo yooyin ay u saxaybaan ilaahay bixina yahni aan waxa ka dambeeyo noo soo gudbi yahni akhlaaq xumada heerkaas gaartay bay iyaduna ay leedahay taageerayaashida maxaa hadana soo leh hadana bari ka soo waran hadana bari dhan ka soo waran يعني نرش نوع حاسة المحاس يعني كوبان كاري مقلاي أخلاق وماذا نوع حاسة يفساد كنوع حاسة هو يدي مستعد يدور مكتي لم بطلبه المه وح وأركيف دي المه مك وين هذا ويقطع دونا حتى أي إلى هذه إلى هي يعني مركون أمر أي حال وراها طلاقه لا بطلاق ولا جيت هذا لقناها وحياة قوي سكا شيطان سوق هذا قلي كروال بصلح كرام لكن ilma hadaf moodmaanta wiligeedna way dhacdaa ninku inuu abo khaldan yahay abo hooyada qaldanaato la isu soo celiyo laakiin hooyada markay inta soo fadhiisato nolosha oo khaas ka ahayd yani dadka ay u fasirto yey taa qoyskaas cid isu soo celin karto yani dhaqan xumada maalmaha lagu soo siiyay ayay qayb ka tahay marka nolosha qoyska sideedaba waa nolol ku dhisan xataa yani marka Ilaahay nagaga waramay qofka garta gelayo oo loo xil saaray waxaa kale inuu kala warramo xataa yani xaaladeed ma banaano waa qodob aad u muhiim ah oo aad wanaagsan aad baad ugu mahadsan tahay sida aad noogu soo gudbisay qofka xigaan siinayna halo salaam aleekum aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh haa magacaaga soo dhawow magacaygu waa xasan abdacali oo jooga muqdisho haa xasan marka waxaan soo dhawaynayaa mudane aqmadigi oo aan dheel aan dheelay inuu ku fiican yahay inuu toobare aan u noqdo aabaasha Soomaaliyeed dama hadalladiisa xikmado badan ay ku jiraan kulli aabaasha qaar saddex u kala tilmaamay dadku yani marka laga furaa loo soo kala ordaayo iyo mid laga cudur bilaysanayo mid inuu joogo inuu maqayna kala garanayninba runtii aqmadigi waa runtii aad aan la socdaa waa mahadsan yahay waa kaga mahadcelinaya wax yar ka hor live ku jiray haddana live kale oo fadhiya runtii waa handi la halaga faa'iideysto waxaan aad rabaa yani in example badan uu ku soo daro si yani aabayaasha Soomaaliyeed inuu wax ku soo kordhiyo kala tag badan waxa ka fiican in la wada noolaado laakiin yani kalsoonida iyo isku yani sabrka isku sabro yani in yani la isku turo in aanay waqti la wada yani in Allah la kala dhimaa la isku waaro ayaa qofka isku dadka isku hayn karay kalsoonida kamid tahay aad wuxuu yahay wax wanaagsan baad taabteen si aniga dadkor waxay ugu dhacday maartii goor baan xawayay raadka ka doontay niman oo yaal baan xeebaatay ayaa meesha jeeyay markan feerka aan tagnaa dib waxaan ugu yiri baartay waxa weey baartay qabiil loo baad xeebaad gudda lagu masiinay baad yiri dad marka weyn uu adkaatay waxay baartay gudda aniga ma aha gudda be aniga gudda waa sabnaa ween way aniga duwan rabaa been hoosna salaad dikanayo ma aha diin oo ma aragtay baan ahay oo shaqeysto sabiwaan awada gudi jilay nool sheegana waxay baad taafiyo hadii xal ugu sare ma tahay hadii aw dibloow baad taan qabtay iyo ma aragtay meel dibloow baad taay iyo baad ugu sare dibuq dhamaan qayb xartay waxay noqotay ma aragtay aniga gudi
adiga ma aqtay ma ma ka dhigay duusta ma dhahay ma aqtay madama ay nugu diiday inay iga ma aqtay ee ila ma aqtay ma dhab aan go'aan ka ila ma aqtay ee ma aqtay ee ka soo gudbay sabab aan duur la daba golmo duur ku raacsan taa oo ku fasha badan aan samaynay waxa naga qaadinaa ee ana taa ku buusta haddana waxa ay ma aqtay ee herba ma hayo ila ma aqtay ee wax ku cusub qurbaha gudaha waa jir jiray laakiin aan ma ahayn oo waxay iska ahayd qodob siral dhig jiray halkan waxa la yiraahdaa daytime marriage haye guurka maalintii xagaana wala isqarsan jiray xagaa wala isqarsan jiray oo mar dambe soo bixi jirto ilmaha dhalanaya tan laakiin waa daytime marriage waxa laga wadaa 8 in the morning till 6 pm ayaan sark karnaa oo nus qabayna habeenka isma qabayna ha barkii haaskiigu waa kulul yahay ma ogola inay aragto na kale ayuu leeyahay sideed ila sigis markii saddex bilood la isqabo ayay maalin waxay ku leedahay aniga iftiinkan waa idhabe maalintii hal habeen aan rabaa toddobada habeen war waa walay arintaas ma sameey karo balaaya taagan ma ila dilan rabtaa ma dhimmal anaa iyada wadiisanaayo ya oo way ogtay tii kalena ma oga iyada anaa xaaskaaga wadiisanaayo laba habeen jiray haye ninkii de cirka u galay waa cabsaday telefoon bay dirtay abba ii waran seeta nabad hebla la yira hebel ku qaba anigana hebel ay qaba laakiin problemka haysta wuxuu yahay maalinta uun buu jecel yahay inuu ii yimaado ee habeenkii ima iman karo aduu kaa cabsanaya marka walaalay maa toddobada habeen afar qaadatid saddexna isiisid tii way naxaysaa waa kala badane way yaabaysaa siday ku dhici kartaa in qof ku weydiisto na saddex habeenaan ku siiyey ayay tiri waa ka ogolaata waa la kala tegay telefoonkii saaxiibka isagoo foorinaya ayuu gurigii soo furay markii uu soo fadhiisto casho cunay isagoo de libaaxa oo sida laguma oga lama oga ma oga ayay waxay leedahay warhaadhe maxaa wadaad isaga dhigtaa adiga shanta waqti dukanayo dadka waaninaye ma dadka yacni xaqa u soortid si fiican ee walaalay maxaa dhacay waayo hadda xaaskii kale isoo wacday ood maalinta kula heshiisay oo saddex aadan arki karin markii saddex habeenaan u ogolaaday saddexda habeenood aadaysid ii sheeg wuu naxay wuu dhididay iyadana xaaladeedu ogyahay oo aad bay u kulusha gaarigan alaab ku soo ilaabo yar sidii buu ku maqanyaha waa missing in action englishka yani mabuu soo noqon dagaal nin inta tegey dibdambaan loo arkin yani taas waa maxay waa guurka uu qarinayay oo daytimeka uu ku sheegay iyaduna ay tiri aniga maalin kuma rabo laakiin haddana ay habeen u baahatay aakhirka sheekadii waa imaane markaa dhibaatadaa taagan yani waxa waa waa kala qarinta waa kala qarinta ninkuu doonaya inuu xaasas badan qabo inuu xaasas badan qabo ayaa keentay xataa gudaha markuu joogo yacni yacni way u banaantaa soo ma gudahan ka hadlaya aniga wuu u sheegi karaa laakiin in xaadkaas la gaaro soomaaliya waxaa jiri jirtay nin xaas le iyo ilmo xaas kale ilmo meel kale kuleeya isla magaalada ilmihii baa koraya markii waa weynaadaan ayaa meel laysugu imanaya waa la sheekaysanaya ama iskuul baa laysugu imanaya markaas aabaha magacii hebel xaguu ka shaqeeyaa meel hebla ya ya iyadu kuma aho midda koobaad iyadu midda koobaad waxay u taqaanaa magmagato magmagata waxay ka dhigan tahay yacni meel barnaamij iyo barwaaqa ka jirtay ayay kusoo biirtay oon laga soo dhaweynayn dhinaceeda ka dhuuqasay laakiin ragga qaar waxay sameeyaan gudaha jooga markay arkaan in lambar two ay lambar one aragtay lambar three u gudba oo wuxuu kuleeyahay dheriga dabka marka la saarayo saddex qotinuu u baahan yahay
maasha ay ka sheekeynaysa gabar gacda ah fadhisa oo guurdoona cuntadana si fiican u karisa ninkii bay qoorateynaysa waxay ka dhiganta way raadsanay kadibna waxay leedahay waa adigii xaafadda ila deganaa waa adigii quruxda badnaa dhabankaagii saan maxaa kuu galay waxaad ogtahay inaan cunto loo karin wejigaagu ma fiicna waa naxaya wuxuu isleeyay ducadii habartaa kacday isla markii way qalqaalinaysaa waxay tusaysaa farsamadeeda cunto fiican bay soo diyaarinaysaa wadada uu maray ka siinaysaa aakhirka wuu guursanaya ilaa nin baa yuu disho waaye markuu guursadaa qoladii habeenkii shirka ah waxay leedahay war hebla waxay guursatay ninkaaga gurigii bay tegaysaa way garaacaysaa markaasay leedahay ninkiigaan rabay hebel hebel abaa wuu hurdaa ee suu ku hurdi karaa ee labadeennaba waa na qabaa khaladkaas maaha in lays guursadaa khalad laakiin iyada ayaa kashiftay ninkeeduna nin fiican yahay ma garata macnaha marka arrimahaasi waa arrimaha lasoo qaadan karo laakiin muhiimadda waxay tahay dumarka fiican nin fiicanaa kusoo aadi kara dumarka xun nin xunaa kusoo aadi kara qurbaha waxaa jooga aabe iyo hooyo aan jacayl iskula joogin laakiin ku heshiiyay ubadka inay wada korsadaangaranaysaa inay wada korsadaan laakiin jacayl kuma joogaan waa ra'yi fiican haddii aan laysqabo karin ilmaha aan la dayicin laakiin haddii ilmaha la dayaco oo ilmaha laga tago arintaas khatarteeda leedahay sababto ilmaha ilaa ay 15 ka gaarayaan adaa mas-uuliyadi kaa saaran si isaguna markuu u koro hadduusan waalidkiis u roonayn ay khatar ku tahay adduuniyo aakhiraba bal telefoonka aad markaa haya telefoonka hay alo asalaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh soo dhowo magacaaga magacayga cabdulaahi axmed waxaan ku noolaa norway haye cabdulaahi waan dhegeysanaya barnaamijkiina waan la socday waxwaay qurbi joogta markaan ka hadla anaga dad wadanka wax kama ogi laakiin waxaan ka hadli karaa qurbaha runtii horta haddana waxaan maqlaya cag magdhigo dhahay horta waa idin salaama marka hore si fiican maasha allah carashaan waxaa lahayd hadda isha muxuu ahaa ilmo ahaan halagula joogo qof aan naftiisa raali ka ahayn de inala joogo xoogaa aniga waxaan qabaa taa ma qaba aniga marka kalena isha muxuu ahaa guurka ahaan markaan ka hadalno horta soomaalideena qaasatan dumarkeena dumar xumaaha raggana ragga xumaaha laakiin dhibka jira waxay tahay dumarkeena badankooda waxay u badanyihin dad hinaasa badan raggana qaar waxay u badan yihin iska damac badan waa intaas waxa dhib problemka keena tan kale haddaa usoo jeesto hadda qurbaha aan ku aragnay oo shan wax aan la yaabnay noqotay waxaa arkaysaa gabadhii iyadoo iisha ninka markay soo sheekaystaan waxaa macquulaba inay duqda ama maamada iyada dhashay ama odaga inuu yidhaahdoba kan iska daa marka isaga wiilka muslimka ahaa oo isha maxaa weliba xataa oo kasoo jeedo dadka aan la hebsoocin xataa markaan caad u hadalno qaar baa laleeyahay iska daa kan markii iska daysa kii waxaa macquul hadhow inay u keento wiil cad aan meel oo kiim aan la aqoon ama nin afrikaan ah aan la ka seeninba markaas wuxuu sandulli ku noqonaya inay aqbalaan wiilka maskiinka ahaa oo jaceylka ay kusoo shukaasatay ama iskuul haas ka bartaan ama meesha doonaan haas kala yimaadaan waxaa macquula in la yidhaahdo kan iska daa waxay u keenaysaa mid sigaarka iyo isha muxuu ahaa khamriga istaaga ka caba aan kaadada iska dhaqin oo arshaan ma aragtay dee adi ahaan hadda aabata ani maanta aaba alxamdulilah arshaan ma jecla inaa isha muxuu ahaa caruurteeda inay ilaahay horta waxa uma kaso laakiin adi ahaan ka shaqsiyasidee qaaraa iska heysta maanta shalin waxaa loo diiday gabadha miskiintaa wiil geeya weliba isha muxuu maanta arday ahaa waxaa lagu naco keliya waxma uusan haysan qurbaha qasab maaha markaad joogtana wax haysatid waxaa macquul ah qofka martu arday yahay berkama inuu ilaah wax siiyo kadibna isha muxuu ahaa saa dee gabadhiisu dhaqda waa marka adana qaasatan waa ka warqabnaa qurbaha qofka markuu joogo waa sahlantaas qofkas wax ku helo marka ilaah laga baqo warkii aad kusii badan laakin waxaa idiin shaa waxay tahay qaasatan waxaa anaga waagi hore dadka waxay la jireen maamooyinka guryaha isku haaya waxaan dhihi lahaa qurba joogta qaasatan maamooyinka ilaahiina ka baqa qabiil waxba ma taraaya aniga maanta nin la hadlaayo aabbaan ahay gabadheeda cid alaala qofkii soo doonto wala hadiyaaraba inaan siiyo sababto ah wiil soomaaliyeed oo muslim ah dukada
oo isha muxuu ilaahay si qaan wax buu sahsan daro bruus kale nin rag walaal tijir saash qasra inta bir kamaal ii keen lehed nin aan demel aan ka raadi aan aqoon maanta duu soo dil xataa ama soo goodco xataa ma aqaan aniga markii laga boqo ay isku tee Soomaali isku yihiin in loo diido loogu diido waxyaabo kala duwan laakiin caradiida inantii iska dhaqaaqdo ama inankii iska dhaqaaqo oo dibadahan waxa ku nool dad kala duwan oo cadaan loo madaw la hundiin haysano sida imka u sheegay arrin kala jirta waa runtiis waalidka waxa laga rabaa inuu ogolaado wiilkiisa iyo gabadhiisa waxa ay keenaan hadaysan cilad weyn jirin oo xagga diinta ah kow xogaa culays kala jira xagga qurbaha meherka lacagt haye adba loo badiyaa waxa la leeyahay gabadhaan meherkeedu waa 10,000 waa 5,000 waa 15,000 arrintaasi xogaa culays ilaanaha meherkan waa qasab inuu qofku bixiyo ama ha qabo gabadha ama ha furo aqbalaadda uu aqbalayo inta badan ragga aqbalo dhalinyarada ahi uma muuqato culayskaasi laakiin gabadhaad isheshiin unbay marka xujadu ma fiicna laakiin aroosyada qaar waxay gabadhu wiilka leedahay aniga meherkeygu waxa weeye inuu cimrada igeeyo inuu kitaabka ilaahay ibaro sida u kala fiicanta haye runtii waa aad bay wanaagsan tahay laakiin mudda meesha jirta meherkan imika la isku xidhay ee marka hore sida fudud lagu aqbalayo ee 10,000 20,000 poundka ama dollarkaba ha noqdee diiniyan hadhow toole qasab bay ku tahay ninku hadday gabadha kala tagaan ama isqabaan inuu laakiin waxaa jira rag aad u farabadan oo gabadhiina ay kala tageen meherkina aan bixinin xujay ka dhigaan taasina waa dhibaato kale arrintaa waxaa keenaya waa ninkii sheekha ku yiri sheekhow anigoo caraysan baan gabadha furay haye sheekhu wuxuu ugu jawaabay iyadoo la faraxsan yahay maba la isfuraba macnaha waxaa laga wadaa arrintaas inay tahay in laga fiirsado laana guurku ma sahlana waa saldhig waa nolol waxaa la rabaa in aan la isku danaysan daacad laysu ahaado aadan ay khayaanin aanan ku khayaanin horey aan u soconno ilmaheena aan wada korsano halna ogow haddii annagu aan nahay dad aan fiicnayn gurigeennu ma hagaagayo waa dadka isqabaanka hadlaya waxaa marka la rabaa gabdho fiican waa jiraan oo raggu ay dhib badan yihiin rag fiicana waxaa jira gabdhuhu ay dhib badan yihiin laakiin maxaa la rabaa hadda waxaa jira tusaale yaran ku siina xagga masayrka nina adilada kaale ila qaday wuxuu ku leeyahay moya iga dhaaf maxaa dhacay hadhowba la miisaama macnaha maxay ka dhiganta yacni guriga markuu tago cunto ma cuni karo xaggee kasoo cuntaa la leeyahay hebela isiyana ma laga yeelayo adiritoor waxaa laga cabirayaa inay gabadha soo siiso waa dhibaato taas waa dhibaato arrin kalan ku sheega waa gabagabo salaanta marka qofka qofka salaamaya wuxuu leeyay gacanta ay gu adkeen meelaha qaar maxaa dhacay hadhow farahaygaa la jocinayaa oo halkaas maraya hadday qac dhihi waayaan heblaa soo jocisa haye ila soco ka jawaab masayrku weliba aan haddaan kusii socono dhibaato aada u weyn baa jirta waxaad arkaysaa hooyii aabo guri ku wadana oo isqaba ka kale uu telefoonkiisii kaga xidhanayo binumber oonu midna ka kale aqoonin waxaasina waxa weeyaan waa la kala masayraya waa yuu tagis u diray ee tagis u dirtay markay seexato ayaa la eegayaa markuu seexdo ayaa jeebadaha la baaraya ninba waxaa laga sheegay xaaskaygu waa ahlu khayr habeenkii labada subaxnimo wejigeedu waa iftiimaya ilaa telefoonkiisii baare ka soco arrimo badan baa jira runtii laakiin eeg haddii qoyska 80% ay fiican yihiin 20%-ka aan fiicnayn hadalkooda ayaa ka dheereeya 80%-ka fiican laakiin mushkiladda ugu weyn ee ina haysata waa kalsooni darro kalsooni darro gurigu wuxuu ku burburayaa waa kalsooni darro caruurtu waxay ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan waalidkii oo meeshii ka baxay maxay ku kala tageen waa kalsooni darro marka maxaad odhan lahayd waxaan ku sheegayaa xaaska oo ninku qabo iyadana ay u dhaxdo haddii la murmo heshiiskii uu dhammaado waa la isfuri karaa ninka markuu rabo inuu gabar kale guursado ama xaas kale hadday gabadhaasi nin soo guursatay wuxuu u arkayaa inaysan wax macnaa ku fadhiyin oo siduu rabo ula hadli karo waa khaladtaasi gabadhu markasta waxay leedahay waajibkeeda ilaahu ay ilmo dhasho iyaysan dhalin midda kale haddaad guursatid xaas ilmo dhalay ilmahaas aaboo kale u tagagaranin haya telefoona ku jiraan filaya soo dhawow halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga
عبد الرحمن. هيا عبد الرحمن حقتنا قلص هلسا. مرايكنكا قبل كتنسي وين سلام يا. إيه صار ده هو أطلع حاجة قادنا. منفس. إيه نعم. أرينا تقيمه بضم. ها والله المنفس وإيري إذا ذي. أدي أدي. سفي عن. إن أرين أديات حساسة وأدو قيمة بدن ومركز سياسة دلقة صوت تقو أباهن إن تيفيقه وصوب بذيو أياد كهال ليسان لكن واحد يقول موقتا إن أد ودوين كي هوري لقود دالي أد ودان وبليم جيم كا ونمنكون إن أي دباتة دا ودان إماجن نينك الصوماليقا دوردا وقرسنيو قرش رقو مفردو reer buka doontay aroos badan buu dhigay dahab badan buka bixiyay gaari buu iibiyay galbeedkeenu ka hadlayna Soomaaha iyo gudaha ninka inta qarash bixiyay gudaha shaqo ku maleeyay maadaama galbeedka joogno galbeedka dumar kale ku dhibaya baan ka hadlayna hal lacag badan baa ku bixiyay yani focus ka saar qarash badan baynu ku bixineyna waxa laga yaabaa gabadha galbeedka lagu gurtada celcelis $30,000 inay ku fadhiisato even though ay ku xiran tahay qofka gurtanaya average ka ninka inta lacag bixiyay caruurta aabaha u noqday ee gabadha beed ka doonay yani nolosha dhan bixinaya in la yiraahdo asagii ba reerka burburinaya asagii ba noqonaya yani gabadha inuu gacanta asagii ba labada dhinac buu ka socdaa kaliged kaligii maaha labada dhinac buu ka socdaa burburku may waxa weeyaan labada dhinac kama socdo dhacbu oo urriye women in power in kicira caruurtiyadu wad arkaysaa inay aablaan korayaan yani habsiga iyo xabaalaha ay ku sii socdaan gacanta ay ku jiraan inay taagaan dii gabdhaha marka hawshani waa hawl dayacdeen hadii ay qoonyahan ila yahay ama culimada qaar in ay arintani ay farakulul ku qabtaan ay dumarka runta u sheegaan oo aanay ragga ahayn cidda ka dambaysa burburka qoyska ragga la xirayo ragga habsiga loo taxaabayo ragga maxaa la yiraahdaa dibadda yani dalkii dib loogu celinayo ragga soomaalida waa rag karaamo badan oo sharaf badan gabdhaha soomaaliyeed walaal cabdiyo axmadigo waxay haystaan something to fight yani wax lagu fara adeego ayay haystaan laakiin isboga waa dad diamond haysta ninka soomaaliga baa wax yar kaaga sheegaya ninka soomaaliga waa ninkii 2006 kii 7 nin oo kamid ah ay gabar yar oo xijaabka laga qabtay naftooda u waayeen ninka soomaaliga waa ninkii gabdhaha soomaaliyeed markay soo tahriibeen asaga badbaadiyay gabadha asaga dusha u dhigtay inuu u geeriyo biyo u galay ninka soomaaliyeed waa ninka aan agtiisa gabar soomaaliyeed ka weydii aan agtiisa waxba lagu oran karin halka ajnabiga ee gabdhooda wax walba lagu yiraahdo ninka soomaaliga ah waa ninka gabadha lacagta ugu badan ka bixiya ee aanan awoodin inuu waxa uu haysto uu quri waayo laakiin ogow halka ii jooji halka ii jooji mararka qaar waxa dhici karta aaminana waa tan gabadha iyo wiilka arooskooda 40,000 ku baxay inay 20,000 isku darsadeen miyaanay dhici karin waxba ka tirin ma cadeyn loo mahayo waa case iyo labo iyo waxba dhici karaan waa tahay waxaan u malaynayaa inay dhinaca dumarka dhibaato badan ay kasoo gaadhay inankaasi laakiin ama dadu yaqaano dadu garanaya laakiin anagu taynu ka hadlayna caawa waxa weeyaan labada dhinacba qaladka waa ay waxa ragga loogu badinaya because diiniyan ninku markuu gabadha guursado mas-uuliyadeeda isaga kala wareegay waalidkiina inta dhalay isaga kala wareegay mas-uuliyadiisii ha marka aabihii guriga weeyaan aabihii caruurta weeyaan mas-uuliyadii gabadhiisa weeyaan marka waxa farabatay maalmahan dambe raggii mas-uuliyadda gabay waxaa jira dumar aad u farabadan oo iyagu caruurtii korinaya oo iyagu shaqeynaya intay dhinaca ka umusho ayay kii kale iskuulkii geynaysaa dhinacan shaqadii bay ka tegaysaa dhinacan haddana isagii bay mas-uul ka tahay diyaarinaysaa cuntadiisii iyo ay mas-uul ka tahay haddana intaasi marka ay qabato iyadii ma muuqato ninkii dhibaato uu ku hayo gabadhaas waxaa la yiri sixun wuxuu sheegay sixiro waa ka daray waxaa jira dadka u kala warama hadda ogow guryaha xaafadda aad degan tahay xaafadda aan deganahay xaafadda meel kasta ku taalla hooyo iyo aabo xiriirkooda fiican yaha jira always ismail garanaya faraxsan ilmahoodu ay qurux badan yihiin waxaa dhici karta gabadha gabdha la dhashay ama wiilka gabdha la dhashay in lagu dhaliyalo la yira warheedhe maxaad gabadha walaashaa ula mid noqoweysa ama walaalkaa ula mid noqoweysa halkee iyagu boorka iska jafi lahayeen ayagiibay duulaan ku noqonayaan si ay markaa u kala kaxeeyaan taas waa xaasidnimo waa ma wanaagsana waxaa jira rag waxaa jira ubadkooda aan waxba tarin oo lacagta ka qarsada xoogaagii u ururiyey ayuu wuxuu maqlayaa waa daniista moogtahay heble hebel ayaa hagbad haysa ama ayuuta waxa loo yaqaano oo 20,000 bay qaadanaysaa bil kadib ayadiibuu raajicinayaa telefoonba u dirayaa
wuxuu isleeyaa kunkan aad ilmahaaga ka jalisay ama aad u diiday xaaskaaga ilmaheeda ku bixi isa sii iibi nin raga iska dhig si aad labaatankaas aad wax uga heshid gabadhan ayuu todaysaa macalimad weyn waaye sida eraboorada screenka marka la marayo birta ay u qayliyeyso ayay telefoonka ninka soo dira u taqaanaa danta uu leeyahay gurigii buu imanayaa meher baa dhacaya dhag ilmihiibuu wuxuu ku qarash gareynayaa ayaa dhashay kan waxaan u yiibi kan u yiibi kunkiibuu dhammaystiray oo ilmihiisa uu ka diiday hadhow markay wii ka dhiman tahay ayay leedahay warwal soo fadhiso ismaana wareysane nin reer kusoo biirana waa tahay xagbad baa jirta labaatan kuna oo aan qaadanayno laakiin shan baa dhiman oo shan iyo labaatan baa layga rabaa barkii guryahanka soomaaliya ka dhis odagii reerkaa tahay shan kun kusoo dar shanbuu ku daray xagu uga daraya kunkiisii baa horta u muuqda inuu baaba'ay ilmihiina laga soo jaliyo waxba laga siin waa u baxaya waa soo noqona leya sidaasuu isna ku maqan yahay waa qoladan kulahaa mia misin in action ma fahamtana dumar lamid ahaa jira oo raadiya ragga hard workerka ah bal hadalkay u fiirso oo yidhaahda intaa iyo intaa iyo intaa intaa hadduu marka la fahmo wuu ka celinayaa hadduusan la fahminna waa uu gelayaa baddaas iyaduna isaga u eegi mayso wanaag ee waxay u eegaysaa jaabkiisa inay cunto arrin kala jirto waalidiinta qaar ay sameeyaan waana qalad soo noqon horta dhinaca telefoonka haye halo asalaamu calaykum halo soo dhawo magacaaga waa ku maqlayna soo dhawo halo waa axmed oo joogo soomaali haye axmed aad ay umaadsantihiin dhegeysanayay barnaamijka wallahi dood xasaasina waa keenteen marka dhankan guurka laga hadlayo anugu waxaan qabaa maadaama guurka inta badan qarashaad badan ee lagu qarash gareeyo haddana aanan lahay arkaynin adigoo meeshii la rabay aysan gaaraynin in yacni qarashadkaas aadka u badan inta la gelin lahay in qarash oo aad u yar oo macquul ah oo reeraha wiilku iyo gabadhu ay kasoo jeedaan ay ku qanci karaan in la bixiyo aad iyo aad hadal fiican hadalka inanka uu kuleeyahay aniga waa arag baana alxamdulilah xagga canada xagga maraykanka xagga yurub carabta afrika guurar badan ayaan arkay guur walba guurka uu ka qarash badan yahay waa ka cimri yarya guur walba guurka uu ka qarash yaryahana waa ka cimri dheerya sababtan ku sheegaya wiiliga gabar baa isaroosiya waxaa laleeyahay kana lasoo qaado kana lasoo qaado all din baa lagu soo qaadaya gurigaas waxa yaaloo dhan fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo maxaa la yihahdaa bahalkii t v-ga iyo makiinada khasaaladda iyo kan iyo hebelow iyo decorationka adigu 30-40 kun oo dayna 10 kambani week markay joogaan 10 warqaday soo dirsanayaan mid walba wuxuu rabaa lacagtiisii ma bixin karaan mahe bixin karaan ribaa haddana ku jirta waa la gubanayaa halkaa wiilkii gabadha muran joogtaa ayaa imanaya wax yar kadib guurkaasi ma jiriyo laakiin labada isguursatee ku heshiida markaan waxelnaa wax gadanaynaa guurkooda cimrigiisu wuu fiicnaanaya marka waalidka waxaa laga rabaa ilmaha markay isguursanayaan inaan la is-xujeyn oo hooyadu gabadheeda u sheegto ninkani in isaga uu jecel yahay iyaduna ay jeceshahay wuxuudana waxooda yihiin fiiri arrinta haybsooca laba ninoo isku aabiyo isku hooya oo la haybsooco ayaa hal reer ka doonaya laba gabdhood nin jeebkiisaa buuran waa beecmushtar ninna wax ma haysto ninka beecmushtarka aadaa loo soo dhaweynaa gabadha waa la siinaa waa loo dhisaa bakee lacagu bixina wiilkan kalena waxaa la leeyahy waa reer hebel waana isku aabayo isku hooyo labada oo isku xigta soomaalida marka haybsoocoodu qabiil maaha waa interest dan waa dhinaca lacagta waay mi fahamta macnaha marka addiiba interest uu yahay xaaladaasu ma qumana waxaas waxay la saan qaadayaan dhaqaalahan adduunkaad aragtay marna hoos u dhacaya marna kor u kacaya asaga laftiisa jaabkiisa hadduu eber noqdo walaalkiisu ku biiraya waa tahay dhinaca telefoonka aan ku noqono halo asalaamu calaykum magacaaga waalaykum asalaam aslaamatiin wallaahi barnaamijka cabdullaahi xasan waay cabdullahi xasan soo dhawo barnaamijka waa la socdaa oo waa dhegeysanayay aniga fakar ahaan waxaan qabaa nolosha horta ma ahan qiimaha guurka iyo ma aaminsan in wax caqabadii ku keeni karto waxaa in labada qofood horta isfahamkooda iyo noloshooda waxa ay tahay qof walba mas-uuliyadda reerka meeloo kaleya mogtahay in gabadha marka aysan raadin waxayna xaq u laheyd ninkana uusan raadin gabadha ceebaheeda iyo dhibaatadeeda marka in laba qofood daad isku noqdaa
يسأمنان كلسون اسمه قبار أديت وفكر في عوار فكرة ذو ناسن كلسون هدي سنتين المبلغ إسخاب كهرباء تيجي مكتهاجن وحويان مركا عاد إكتو الدواد والبا وحيسو صوب يشوفان الساون وحويان كلسون درة أديت إن أي والد كان جوري قدسي هو يدني أباهن جوري قدسي إن أي هرت يجوز آمنان إس لجستان إس احترامان runtii ixtiraamku waxaad moodaa markay in guurka noqoto inuu aad ugu yar yahay ixtiraamku oo aan la kala dambeyn oo mooto in naagtu ninkii isku dhareerinayso ninkuna gabadha isku dhareerinayo oo aan la kala dambeynaynin oo iyada carruurtii gurigi joogta la murmayo oo carruurtii murankii maqleyso waxyaabahaasina waxa ay dhaliyaan inuu ilmihi gurigi ka baxo waa waxyaabaha aad u farabadiyay in carruurihiina imika jeelasha ku dambeeyaan waayo mas'uuliyad baan jirin hooyada iyo aabihi guriga habi lama aha mid kale ha qurbaha waxa ku badan arooska dabcan gabadha waa la amaanaya wiilka waa la amaanaya qoryo balaambura jira waa run ee waa bal soo kareystaa baa ma marka la kareysto ay balaambura hadhow kuwa waxa jira gudiga qiimeynta la yira rag iyo dumar way looma dirsan waxay leeyeen gabadha lagu badiyo balaambura oo wiilka aad looma amaanayo ama gabadha wiilka lagu badiyo gabadha waa lagu yiray murana baa la geliyay habeenka arooska anaga waxaan soo joogay aroos dib loogu celiyay oo la yiri gabadha ayaa la saloogay oo wiilka aad loo amaanay waa in gabadha dib loo celiyo qarash kale la bixiyo dulmiga waxa ka shaqeynaya dad waa arin kale aan ku sheegay inta telefoonka aadan gelin guriyaha laftooda dumistooda aabaha iyo hooyada isqaba maaha waa dadka kale naag ayaa waxay sameynaysaa gabadheedu 10 sano jirta ayay leedahay guri hebel wac haye naaga ka qabane waxa tiraada aabba ma jooga haday ku tiraado maya u sheeg anugti yareed ajiran waayaabe naagtaas ilaa ninkeedu naag ma qabin marka waa ogaan baa loogu sameynaya ogaan baa loogu sameynaya haye bas taleefankii dhigaysa hadhow markii ninkii yimaad cid ka akhrisanaysa mal inuusan xaas kale lahayn kusta dhigaheedii ku maqlaysay dhigaheedii ku maqlaysay ilaa gabadhii 10 sano jirtaa soo wacday tii yareeda jirana la yiri xaafadaasan deganaa la yiri naagtan sameynaysa waxaa laga yaabaa inay kaftan ka wado oo isan xumaan ka wadin ninaa isaguna sidaas oo kala gabar buucaya haye ma jooga odagaagi markaasay leedahay maya walaalay u sheeg hebel hebel ku soo wacay maharayo wuxuu leeyahay adu walaal ma waxa tahay xaaskii reer afgooye masakiin reer hargeysa iyadu marka waa reer hargeysa ama waa reer afgooye midoo saxa midka kale asaga ku daraya markaasay leedahay xaaskii reer hargeysana taa wuxuu geliyay tashwiish hadhow markii oo yimaado xaaska afgooye aw aqrinaysa leeyahay weligeed ma yeeliso yaa dabkaa shiday waxa weeye dulmi reero naareed diradira cadaabeed dadka nabadda kala daa waxaa jira marka dad qoysaska dhisan dumiya oo ama ehel dhowa ama meel fog waxayna u badan yihiin ehelka dhow maxaa lagaga baxayaa markaa dhibaatadaas waxaa looga baxayaa inay dadkaas ilaahay ka cabsadaan habla soomaada arkin culimmada la hadlayo leh sheekhow intaasoo guri baan dumiyey waa toobad keenaya eeg yacni fiiri yacni guriga dumiskiisu ma sahlana shaydaanka shaydaanada ugu weyn ayaa taageertay oo farxaya markaa guri dumisid fahmaysaa marka dadaa jira waxyaaba qalada sameeya loomana baahna waxaa la rabaa adigoon weliga arkin gabar haddaa aragtid meel taagan ama wiil meel taagan oo murmaya waa loo caqli celiyaa waa lala sheekaystaa waxaa la yiraa waxaana dhib male kanu si weeye kani kan weeye ayaa la yiraahdaa taas marka waxay ku tusinaysaa inaad wanaag ka shaqaysa kuwana waxay u labisanayaan inay guryaha dumiyaan arintaasuna arin wanaagsan maaha laakiin waxaasna waxaa keenaya alla ka cabsi la-aan waalid badan oo fiicanaa jira oo ilmahooda taageera kan ay dhaleen iyo kan kale waalid badanoo waxaa jira danaystayaala oo aan taageerinintay xumeed marka culaysku wuxuu yahay alla ka cabsi la-aan wa haddii alla ka cabsi la-aan ay timaadana gurigaasu ma fiicnaan karo midda kale canugaaga ooba ku yiri waxaan rabaa inaan guursado taageer guurka waa wax fiican maanta kuwa waxaa jiraba yacni aan lala hadli karinba ayaa adduunka ku badan marka waxaa wanaagsan waalidku inay fahmaan ubadkooda midda kale adiga gabdhaa dhashay kaas kale gabdhay dhashay ninkaani gabdhuu dhalay hooyooyinka waxaa laga rabaa gabdhaha inay tarbiyayaan inay gabadha u sheegaan inay kori doonto inay weynaan doonto inay dara yeelan doonto wiilka sidoo kale in loo sheego dadkiion waxba la socon ayaa waqtiga imanaya waxaa la rabaa markaana waalidka laftiisa waxaa laga yaabaa inuusan buwaayo arag ahayn laakiin waxaa fiican commitment waa heshiis waayo guurku wiilka iyo gabadha isguursanaya long term ayay qorshaysanayaan gabadha waxaa jira guurka aan lagu karin maxaa dhacay ninkii iigu horreeya iga jajabiyey anoo isla la joog inta noloshaada ka dhiman ayuu wuxuu sameeyey meel luuqu iga soo baxay waa runtiis ninkana sidoo kale guurka laguma karo
ayada luuq uga soo baxday hadii asal ahaan la fiiriyo dad ayaa ka dambeeya mid kale dadka dadka isku dira fiira dulmiga ee ninkaaga lagu diraya waa saas uu yeelaa kan buusamaya kan buusamaya kan buusamaya adiga waxas ma arkaysid wax fiican ku socdo ku socdo ku socdo maalinta dambad cod bilaysanaysa markaas aad qoladii ka xirnaysa oo dadada qofna waa aaminaya because kalsooni darradu markii hore guriga taali hadda fiiri aabo waxaa jira subaxii shaqada 5 wuxuu ka soo baxaa 1 o'clock 2 o'clock gurigu yimaadaa ilmuhu iskuulka ka dooraa iskuulka inta la sugayo ilmaha waalidku waa sheekaysanaysaa leeyahay ma la fiicanya maxaa lagu baryay xalay ah aabaha keligiisa ninka ah inta kale waa dumar ninkaas ilmaha soo doonaya jeleska noqonaya naagtiisiiyey waxay ku leeyihiin ninkaagu waa nin furfuran wuu qosol badan yahay dumarka markuu u yimaado heblihii heblo siday u qoslayaan jiriidkiisaa la arkayaa kaa la arag maalinta dambe markuu shaqada ka yimaado wuxuu maagayaa ilmihii doon anaa maanta doonaa ilaada wuu yaabayaa waxay aakhirka dambe ayay u sheegay saylada saa iyo saa baa lagu yiri marka waxaas waa dadka waxaa fiican inaan dulmiga layska dhaafo inaan fiicwaxa kaloo jirta iyaduna waxaa jira sida imika nimankaa jirta guryahooda haysta ninkii marka uu tago imika maqaaxiyo kale oo ku sheekaysanayo ninkii wuxuu odhanayaa war gurigiiba tagiyo shopping baan qaadayaa faamiligiibaa isugaya isugaya waxaa lagu odhanaya mataqaanaa way ka adagta way ka adagta waa sidaas waa la kala dilaya waa la kala dilaya iyaduna maskaxda laga haysta aroos ma tagto iyaduna aroos ma tagto maskaxda laga haysta eeg waxaa soo qaada arrin kalaan kuu sheegayaa hadallo waxaa jira ee dhallinyaradu ku kaftamaan ragga iyo dumarka waxaasina ma fiicna bal matal xaaskiisaa nin soo wacaysa waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo wacday maxaa laga wadaa naagta waa haye qaar gabadhiisii buu ku leeyahy wasaaradda xaaskiisii buu ku leeyahy haye qaar waxay leeyihiin argagixisida ay soo wacday yacni waa naag dhib badan oo ka wada waxaa la ii sheegay ma hubaaniga nin covid-19 ku qoray telefonkeeda oo gabadhiisa ujeeda xaaskiisa ujeeda ayadiya marka waxay aragtay telefoonkiisa covid-19 ku yaallo waxay istiri cudurkan maadaama uu aad u faafo covid-19-ka taabo si aad fariimo fiican uga heshid markay taabatay telefonkeeda dhacay covid-19-kiya waaye iyadii bay noqotay saas maa u dhib badan tahay camalay ka dhiganta sheekadu marka waxaas waa wax haddaysan run ahayn wax u dhow ayay dadku iskula kacaan arrintaasina ma wanaagsana tayimka meesha taalla waxa weeyaan sidii ninku kuu sheegayay norway wuxuu ku yiri reerku wanaag inay ku wada joogaan is ixtiraamaan mare ay isu yihiin haddii la kala tagana inuusan ninku dhihin naagtiydu saa iyo saabay ahayd naagtuna aysan dhihin ninkaygu saa iyo saabuu ahaa oo saa sheekadu ay ku xiranto waamushkiladaha waxaasi ma wanaagsana waxyaabahan social media laga arkayana wax wanaagsan maaha waa dulmi ilaahay in laga cabsado ayaa aad muhiim u ah waxaan kaloo kuu sheegayaa dumarka qaar ayaan waxaan ka aragnaa baraha bulshada iyadoo gurigeediiyo dadka tusaysa oo oranaysa fadhigaygi waa kan daahaygi waa kan musqushaydu waa tan jikadeedu waa tan qolkayga hurdada waa kan kanu waa kan koridoorki waa kan waxaasi ma wanaagsana diinteenu maba ogola may maba fiicnaba sababto guriga eeg hadda qof baa kusoo wacaya wuxuu ku leeyahay markan kuu imaado waan aqaanaa waxaasi meeshay ku jiraan markii adaa tustay adaa tusay ha marka ma wanaagsana yani waa wax laga fiican yahay adigu dadkaas xoogaa waxaa lagu tilmaamaa kalsooni darrahaysa ama waa gadaalka gaar goob dumis waxay ka dhigan tahay adi markaad yareed waxaad ka shaqayn jirtay shirkad aada u weyn oo magac leh waad waxbaad baratay iyadu wax ma baran gadaalay ka timid hablo waxay aragtay jaamacada ka baxay waqtigiina wuu dhaafay meeshay iska aamusi lahayd agressive noqonaysaa markaasii balaayo abaabule wayna wax samayso wa taasina waa cillad iyaduna wanaagii baa ka baxay meesha mar walba marka magaca fiiri wanaagsan ilaahay baa ku siiyey hadiyadda eebbaa bixiya ee lagama qaadi kara qofka adigana inaad dhulka iska qaadidaa la rabaa nin haddaad tahay aba aad tahay qof dumara inaad magacaaga dhisid haddaad aragtay reer isku fiican u hambalyay oo salaan adiguna ku dadaal inaad boorka iska jaftid laakiin inaad xaasid noqotid maaha oo aad dadka aad u kala warantid oo aad tiraa saabaa la yidhi saabaa la yidhi saabaa la yidhi saabaa la yidhi waxaas ma wanaagsana mushkiladaha ugu waaweyn ee imika ina haysta iyado waliba brogramkun uu gabagabaynaynaan sooba koobi karayninba ma la koobi karo mushkilooyinka ugu waaweyn imika ina haysta ee guryuhu inta badan ay ku dumayaan ee aan imika laysku dhegaysanaynin ee aan laysmaqlayn waxa weeyaan raggii waxay leeyihiin gabadhii baa qaldan dumarkiina waxa ay leeyihiin ninkii baa qaldan waa mushkiladda u weyne ina haysata ee mar walba meelka dood layskugu yimaado ay nimankiina ku doodayaan oy ku dhegan yihiin waliba dumarkii baa qaldan mas-uuliyaddii bay naga qaadeen waxay naga soo qaadeen inaanaan waxba ka ahayn gurigii gabadhiina waxay leedahay mas-uuliyaddiisii buu gabay anaa ifritiin qabanaya waxyaabaha qolo boqol ay ku taagaybaan ku sheegayaa waxaa la rabaa qofka inaa ogaatid sagaal habeenay ku dhalatay sagaal bilood ay ku dhalatay adna sagaal bilood aa ku dhalatay
gabadhan saddexda caruur ah haysatay aad damacday ee aad isguursanaysaan xuquuqay kugu leedahay. Yacni guriga in la hagaajiyo, reerkeedii in la hagaajiyo, gabadhii inaad wax tartid, gabadhii inaad ka qurxisid, gabadhii inaad dahab wax siisid aa la rabaa. Waxaa la rabaa guriga laftiisa sariirtaad ugu timid inaad bedeshid, fadhiga inaad bedeshid. Laakiin haddaa ay tiraahdid naagtan waa la qabi jiray, gurigeeda waa iska qurxoonya, anig boorsaan la tegaya, waxaasi ma iyagoon inay aqbalaan maa. Dumarka waxaan u sheegayaa inaanay aqbalin nin keligii iska socda. Waa dhici kartaa nin keligii socda, waa kee waayo? Waa ninka dani hayso. Dan ninkay hayso mushkilo ma leh, gabadha ay dan haysana mushkilo ma leh. Laakiin ninka shaqaysanaya ee ay dhici karto ubadkiisa inuu soo dayacay, ee ay dhici karto inuu meel wax ku haysto sababay u soo dhaweysato oo iyadoo qarash ku bixdo, arrintaas ma wanaagsana. ilaahayna ma badin. Waxaa fiican marka ragga danaystayaasha ee danaystanimada inay joojiyaan. Waa ku arkay, waa ku caashaqa, aad wadaa animaa kaa ajiiba. Dumarkuna inay joojiyaan, in ay macnihii sharafta iska qaadaan. Arrinta ku saabsan hebelow saas iyel ama saa iyel xujo waa heshiis maaha waxaas. Waxaa fiican wanaag iyo sharaf iyo fiicnaan ilaahay in laga baqo, ubadka in loo hiiliyo, ubadka in la wada korsado, in adkaysi iyo dulqaad badan la sameeyo, lana ogaado qof walba qofku ka adkaysi badan ka dulqaad badan yahay inuu ka nolol fiicnaanayo mar dhow iyo mar fogba. Waa tahay qodobka ugu dambeeya. Ha. Bilowgii programka afka ku dhufanay iyo weliba dadweynihii nagala qayb qaadanayay programka. Ha. Sheekadan qabiilka. Ha. Aan inaga dhammaanaynin. Ha. Ifan haddii dibadda loo soo baxay oo la ilbaxo indhihii la furtay, istiil caruurihii yarara ee aan qabiilba garanaynin lagu abaabinayo kuuma qalmo oo adaa ka sarreeyo ka qabiil wanaagsan, taas sideenu kaga baxaynaa? Anaa ku sheegaya sheekadaas waxaan u bixiyay sheekadii dibiga. Haye. Sheekada dibiga waxaa laga wadaa waxaan soconayn. Gabadha iyo wiilku hadday iscalmadaan way isjeclaadeen. Haye, isu daa. Yacni ninka waxaa gabadha loogu diidi karaa inuu yahay nin ilaahay aan ka cabsanayn oo ay muuqato dhaqankiisa iyo inuu diinta ka tegay. Gabadhana hadday gabar xun tahay oo saas oo kale ah waa laga carari karaa, laakiin gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan oo isdamcay waa reer hebel. Haddii mar dhaweedaan kugu iri laba wada dhalato labada isku xigtaan ku iri oo isku qabiil ah, ayaa midna wax haystaa midna aan wax haysan, dadku halkaabay ka kaceen, halkaabay wax ka maqlaan. Marka inay ilaahay ka baqaan waaye. Gabadha hadday wiil keensato ku taageer, wiilku hadduu gabar keensadana ku taageer, wanaaggaasaa loo baahan yahay. Laakiin dulmigu ma fiicna. Midda kale, nafsadaada waxa aad la jeceshahay haddaa qofka kale la jeclaatay balaaya maba dhacaysaba. Laakiin waxaadan adiga nafsadaada la jecleyn, maxaa dad kale ula jeclaane? Hablo waxaa jira loo diiday wiilasha ee la cararay, la baxsaday oo mar dambe oo xeeraya fadhaal kala dhaceen ayay reerkii u imanayaan gabadha. Gabadhaada weligeed ma kugu farxayso. Gabadhaada soo dhaweyso, wiilkaaga soo dhaweyso, ishagaajiya, noqda dad fiican, ogowna maantay beerta aad abuur waxaad abuurato ayaad berita helaysaa. Ee reer sheekadan ah qabiilka, sheekadan ah ee ma tarmayaan, sheekadan ah ee waa qumiyooyin, waxaasoo dhan ma jiraan. Sheeka beenbeena waaye. Rabitaanka ha la taageero, wiilka gabadha uu rabo ha la siiyo, gabadha wiilkay rabto ha la siiyo, wanaagga ha loo hiiliyo. Hadday murmaan iyagoo isqaba, markasta ha loo caqli celiyo, markasta ha loo caqli celiyo. Horumar iyo wanaag ayaa la gaaraya. Waxaan rajaynayaa guryo badan oo Soomaaliyeed oo maanta qiiq ka baxayo in qiiqu uu damo oo ay barwaaqoobaan. Waalidka waxaa laga rabaa wanaag, abtiga, adeerka, habaryarta, awowaha, ayeeyada, dariska, waxaasoo dhan. Aadaana umahadsantahay. Waa tahay hadal nin weyn weeyaan. Waa khabiir markaan dee afka ku dhuftay bilowgii programka, intaasoo dhanba maan filanaynin, laakiinse waxbaa kaasoo burqanaya dee cagta xaashi. Runtii waxaa arrinimada waa ku faraxsanaa maasha allah inaan bulshadeeda uga faa'iideeyo, sababtoo ah gar badan baan galnay. Garta waxaa la yidhahdaa marka dee muran dhaco oo weliba murankaa la xallin waayo, ilaahay baa kugu soo aadin kara inuu si wanaagsan arrintu ay u dhacdo. Midda kale, shaydaan baa jira, waa la caroonayaa, ilkaya caraba isugu dhow wasqaniinayaan. Waxaa la rabaa in samirka uu jiro, dulqaadku inuu jiro, yabaanku inuu jiro, ciyaalka in la jeclaado. Ragga waxaan kula talinayaa, dumarkana kula talinayaa, ilaahay waxa uu ku siiyey ubadkaaga ka xaasidin. Haddaad hooyo tahay, ubadkaaga iyo odagaaga, haddaad odaga tahara xaaskaaga iyo ilmahaaga. Wixii ayaga aad ka xaasidid cid qaadanaysa lama oga. Laakiin haddaan berdhigtigarin ama aan saadalna, saadaasha ma fiicne. Waxaa qaadanaya wrong person, waxaa loo yaqaano qof qaldan oon loogu talagelin. Waxaad leedahay guriga haddii farxaddu ku badato cimrigiisu waa dheeraanaya. Marka waxaa weliba holidayda marka la aadayo, reerka tikanada inaad usii jirtid, reerka inaad kasii farxisid, inay ku talagalaan caruurta ciidaha in la baro. Fiiri, yacni waxaa jira gift shan giniya, hadiyad shan giniya markaad u keento xaaskaaga.
waxay uga qiimo badan tahay mid ay iyadu iibsato 300 absolutely ma fahamtay waxyaabaha ragayna ka maqan weeyaan waxa way taas waxa way tababar aan la qabin xogaa gg aanah g ma taqaan waxa way jahil waa xogaa waa ka kanoosay dhahan gabdho gabdhaha Soomaaliya markaan joogi jirnay nimbay fiirinayaan oo kan waa jahil waa jahil ama waa key waa ka kanoos yani waxay ka wadaan baadiyo baadiyo ka soo gade libiski ka faamiyaa ha libiska gabdhaha very smart waa libiskaaga ala fiirina waxa lagu leeyahay reer magaal البحوة تعبان وجاهل هذا مجال هذا سوقله قبلها قار وحي كله نينك كبير سال في ريا يسون كيس سون كيس كبير صديق قطريهن لذريهن لبحوة هذا ويا أبو بولا بولنا كفو جوبي كل واحد سوي سوالي هرب لكن هذا والله وده البحوة قبلنا إذا من نينك سو يبين يسويلك سو قبلنا يبين أي ماله وده تجيان مركب على ربع شعيل يفرحت وبد كاجا مركي أركان أباه يهوي ضمر الودولا عدينيا وسقسلية ubad kaas farxad ay ku noolaanayaan ubad ka tv-yada daawada dhigna tv-ga ku daawadaan ku maqlaan dhigna waalidka oo hadhow waxa la leeyahay hooyo hadday ta ab uu ku caayay maxaa dhacay uu ku amaanay aad uu ku jecel yahay qaar kood ilmaha wax yiraahda ab hooyo waa isjeceshiina bal nooga sheekay saa isku gursateen marka waa gabagaba barnaamijkii ugu dambeeyay dabcan ma noqon doono adigana ku mahadcelinaya definitely ma noqon doono to be continue ayaanu leenahay insha Allah dhammaan intii nagala qayb qaadatay waan u mahadcelinaynaa waa barnaamijkeenii mawduuca maanta oo aanu kaga hadalay tii aniga iyo dad cagmadhige aanu isla qaadaa dhignay mawduuc runtii aad u qiimo badan halkaan waan ka sii wadi doonaa waxaanu idin leenahay sidaas iyo have a wonderful insha Allah